waxaa gudaha magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland shir jiraayid ku qabtay xubno kamid ah qurbi joogta xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay dalka Ingiriiska. Shirkan jiraayid ayaa ujeedkiisu daarnaa hambalyeynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixe Cabdi. Dhanka kale qurbi joogtan ayaa sidoo kale hambalyeeyay qurbi joogta kale ee xisbiga talada dalka haye ee ku sugan dalka Ingiriiska oo habeenkii xalay ahaa munaasabad u qabtay hambalyeynta madaxweynaha cusub ee doortay shacabka Soomaaliland. Mas-uuliyiintani arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa anigu Ibraahim Carab Jaamac oo ah jaalada reer Cardiff doorashooyinkii dalka dhacay 13 November ka qayb qaatay ololihii iyo maalinkan maanta codbixintii halkana aan ku joogno ilaa 6 xubnood reer Cardiff ah. Waxaan halkan ka habaleynaynaa go-aankii ka soo baxay doorashooyinkii oo xisbiga kulmiye uu aqlabeed aad iyo aad u tiro badan uu kaga horreeyey xisbiyada kale oo uu helay 550 iyo dheeraad uu kuna soo baxay murashaxa xisbiga kulmiye ahna maanta madaxweynaha dalka Muuse Biixe Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seelici. Waxa weeye waanu hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa, waxaanu leenahay mabruuk. Magacaygu waa Khadr Ibraahim Warsame, waxaan ahay gudoomiyaha laanta Cardiff, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, aniga iyo xubnahan ila fadhiya ee badan. Waxay ka mid ahaayeen xubnahan xubnihii u yimi kambeynka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa lagu guuleystay kambeynkii. Waxaana soo baxay xisbigii iyo musharaxii madaxweynaha, iminkana ah madaxweynaha cusub Muuse Biixe Cabdi. Waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixe Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seelici. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay xilka u fududeeyo. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa laanteeda aanu ka nimi iyo guddideedii magaalada Cardiff ee xisbiga kulmiye iyo guud ahaanba jaaliyadii reer Cardiff oo caawa iyaguna shirkii hambalyada ama xafladii hambalyada ee dabaaldega xisbiga kulmiye ku qabanaya magaaladeedii Cardiff. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo hambalyeynayaa isagana musharaxa ku guuleystay doorashadaasi Muuse Biixe Cabdi. Aan una ducaynayaan Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Shacabku maanta way ku codeeyeen aqlabiyad cod heer sare ah, kolley abaalgudkeedana iyaga ayway kaa sugayaan in wax loo sheego. Ma tihid maanta oo waxba kuma sheegayna anaku, aqoonta iyo dadku kugu codeeyeen abaalkeeda inaad soo celiso waa mid lagaa sugayo. Aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa doorashada quruxda badan ee ka dhacday Soomaaliland, si gaara xisbiga kulmiyaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu ducaynayaa una hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siraayo iyo dhammaan xisbiga oo dhanba. Waxaan leeyahay guushii soo hoyatay ay noo soo hoyatay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa oo aan leeyahay Ilaahay xilka hadin fududeeyo, Ilaahay xilka hadin fududeeyo. Waa xil oo waa hawl badan yahay, Ilaahay hadin fududeeyo baan leeyahay. Marka dambe intaa waxay raacdaa, waxaan aad u hambalyeynayaa oon aad u salaam halkan doona inaan ugu salaamo jaaliyadii Cardiff oo caawa iyaguna hambalyadoodii magaalada Cardiff ka diraayay. Dhammaan waxaa la Ilaahay waxay nala qabto ducaane, waananu ducaynaynaa maamulka cusub la doortay. Qoladii hore ka digeysana waxaan leenahay waxqabad kaa qabateen dadku xusnaan doonaa. Waxaan bogaadinayaa u tahneedaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay madaxweyne Muuse Biixe Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seelici. Ayaan u tahneedaynayaa una ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin ilaaliyo turuntirooyinka iyo dhibaatooyinka iyo wax alla wax xunba, Ilaahay idin ka ilaaliyo. Kuwii dadkooda u adeega ee adeegayaal fiican u noqda ee dhabihii uu madaxweyne Siilaaya jeexay ee horumarka ku sii hogaamiyay, Ilaahay idin ka yeelo. Waxaan markaa kale oo halkan uga ducaynayaa kuna sagootiyayaa muddoxileedkiisa madaxweynaha hadda xilka ka sii tegaya madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ridwaan Bukhaari, Televishinka Caalamiga Real TV, magaalada Hargeysa.